qashinka salaadu luxuur tukunayo hanuun ma hanaagtaa? Doctor, hadalkaaga ma fahmin anaga. Hanuun hanaag hanaag kiraabti afarta saa hanaag hanaag ma dareentaa? Doctor, hadalkaaga uma socdo. Unug yar haddii shiid uu soo gamo jiingad ku dhufta mas baaqul irag iragdiis hanuun ma hanaagtaa? Hinter hinter ma bilaawtaa? Dadka ma ku taraaragtaa? Ma ku antaragtaragtaa? Oo dhidid ma kaa imaadaa? Iragda ma dhibsataa? Haa doctor, hadda hadalkaagi taa way dhuwayani. Qayladaana ay dhibaysad. Oo run eh? Haa. Alloor waa in waraabow. Waraabow? Wax adigu ku haayo. Dad ma cunaan? Maya, udurka jirida adigu ku hayso waa in waraabow. Kaninka ma balaara Global Power wiliga ma dhignaado. Global Power ah? Haa. Sidee waan saarkanaade? Global Power wiliga ma dhigin. Saarkanaade? Caafimaad taam ee ku helaas. Umbadan oo kanin. Ana wal hun dirma ma falow. Iraab salaad. Iraab baray salaad ba usiyas ma kibel mine. Ma kanin dirma dong in. Kanin dirma ee kan mail raas faraash ka naga daas waan dhigana ka nuure. Golo baawar leere marka barye tum ila masa. Hotel Suez ki suge afar hab kan aan uu ka dhamaas. Afar hab golo baawar. Afar hab golo baawar dhamaas. Kan ma way? Karamudol. Ya, karamudol leere. Isuun sidee umay? Usuna ma leera usa kor ijab ku iwala aan yaa iyo ruunyaad markiba ka kiye naga biski gimme diabeles gel diab taram dole afara bu golo bawre salaad dinu suwees ay ko tumilla masa suwees ay ko wayne fonu ko way adis ka didi